waa kuma mas'uulka soo dedejiyay xilka qaadistiisa oo markii horeba miiska saarnayd falal uu ku kacay awgii kuwaasi oo kala fogeynaya xukuumadda Soomaaliland iyo shacabka. Mas'uulkani oo ah mid caan ka ah xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hoggaamiyo ayaynu warbixinteenna ku soo qaadan doonaa saddex arrimood oo uu ku lumiyey taageeradii deegaankiisa iyo xukuumaddaba. Mid ka mid ah wasiirada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka cadhaysiiyey xukuumadda kadib markii uu ku kacay tallaabooyin kala fogeynaya xukuumadda iyo shacabka, kuwaasi oo uu deegaamo gaara si gaara u weeraray isaga oo dhul aan laysku ogeyn inuu dhagax dhigana si degdega u dhagax dhigay dhulkaasi oo ay lahaayeen dad shacabi. Mas'uulka ay warbixinteennani ku aadan tahay waa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Mr. Cabdullaahi Abokor ee tallaabooyin isdaba jooga oo uu ku kacay ayaa waxa ay keeneen inuu lumiyo mudnaantii uu ku lahaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sida oo kale shacabka dhexdiisa. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa laga soo bedelay kadib markii muran iyo musuq fara badani hareeyey taasi oo ay ka socon weyday waddada isku xidha Birbira iyo waddanka Itoobiya ee loo yaqaano Birbira Corridor, waana qodobka koowaad ee xilka qaadistiisa soo dedejinaya. Ilo xogogaaliina ay tilmaamayaan inay sunkaalan doonto wareegtada uu madaxweyne Biixi soo wado dhowaan ee isku shaandhaynta. Qodobka labaad oo muujinaya kala fogeyn iyo nacayb deegaamada Soomaaliland ah ayaa noqonaya sheekulbeledkii Burco oo ku geeriyooday waddanka dibaddiisa ayaa waxa uu sheegay iyadoo umeydkiisa la soo sido inuu ka mid ahaa ururada nabadiidka. Dhawaaqa dhaqsaha badnaa ee uu Mustar Cabdullaahi Abokor kaga falceliyey geerida Sheikh Cali Warsame ayaa waxa ay ka fajicisay dadka reer Soomaaliland, iyadoo mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka tirsanay ay tacsi u dirayeen. Dhacdada ugu dambaysa ahna tan ugu saameynta badnayd ayaa noqonaysa waxa uu dhagax dhigay goob ay dad shacabi leeyihiin taasi oo uu iska horkeenay xukuumadda iyo dadkii deegaamadaasi. Waxaana ugu dambayntii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hakiyey goobihii laga dhagax dhigay warshadaha gobolka Maroodi Jeex oo uu isagu hoggaaminayay. Mas'uulkan ayaa xilka qaadistiisu miiska saaran tahay iyada oo soo degdegtay sida ay ilo xogogaali nagu soo simeenna waxa uu ka mid noqon doonaa mas-uuliyiinta ay sunkaalan doonto wareegtada uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhowaan soo wado. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada, ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.